kulankan qalabka waxbarashada uu ku gudoomay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay'adda Mercycorp oo ka qabsamay xarunta hay'addaasi ayaa ugu horreyn ba hadallo kooban ka jeediyay xubnaha ka mid ah maamulka dugsiyada sare ee gobolka Maroodije iyo agaasimaha dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare oo ka warmay baahida ay u qabeen qalabkaasi. Maxamed Cabdillaahi Cilmi oo isaguna ahaa sarkaal sare oo ka tirsan hay'adda Mercycorp ayaa ka warbixiyey mashruuca ay ka bixiyeen agabkan. munaasabadan oo aan ku wareejinayno qalab iskuul qalabkaas oo ah qalab loogu talagalay inay wax ka taraan tayada waxbarashada dugsiyada sare. qalabkan waxaa maalgelisay oo laga iibshay barnaamijka loo yaqaano SYLI oo macnihiisu yahay horumarinta waxbarashada dugsiyada Somaliland oo ay si wada jira wasaaradda waxbarashada iyo hay-addu u qabtaan. Mashuure Cali Xasan oo ka tirsan hay-adda saraakiisha Mercycorp ayaa iyana waxa iftiimisay qalabkan iyo qaybaha kala duwan oo ka kooban yahay dugsiyada ugu talagaleen. maantaan joogna xafiiskii Mercycorp waxaanu qalab waxbarasho ku wareejinaynaa wasaaradda waxbarashada. qalabkan wuxuu hoos yimaadaa mashruuca la yidhaaho SYLI oo muddo ka socday 5 sanadood ah ee waddanka Somaliland, isagoo ka shaqeynaya 3 qaybood: qaybta waxbarashada oo ah dugsiyada sare, tayeynta dugsiyada sare ee tababarka macallimiinta, qaybinta agabka waxbarasho, qaybta waxbarashada dadban oo ah dadka waxbarashada toos ka lumeen in la baro non-formal educationka loo yaqaanan waxbarashada dadban, qalab kale la yidhaahdo SIP ama School Improvement Plan oo ah iskuulada ayaa waxay soo codsanayaan baahida ay qabaan. wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda Mercycorp ayaa iskuulada tagtay, baahidooda bay soo ogaadeen, waxay soo codsadeen wixii iskuulkaas looga baahnaa. marka 3 iskuul baan siinaynaa qalabka ayaa School Improvement Plan oo kala afar xumaar, gacan libaax iyo bursada macallimiin maamulayaasha halkan maanta inala fadhiyaan si toosa loogu wareejin doono marka agaasimaha lagu wareejiyo. 3 iskuul weeyaan qalabkaasi. waxaa kaloo soo raaca school student desk wax la yidhaahdo, iskuulka kuraasada yar ee ardaydu ku fadhiistaan oo ugu jira iskuulka la yidhaahdo gacan libaax. qaybta labaad qalabkan ka mid ah waa school chemicals oo u baahan yihiin laababka dugsiyada sare. 4 iskuul baa lagu wareejinayaa halkan oo kala ah Xamuud Axmed Cali, Sheekh Cali Jowhar, Faarax Omar iyo Bursade. 4 iskuulna waa school chemicalska lagu wareejinayo qalabka u baahan yahay laababka dugsiyada sare. qayb saddexaad waxaan ku wareejinayaa register bookskaas oo ah ka kooban 5,000 oo register. gabagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee tacliin sare Professor Cabdi Cali Jaamac ayaa ka waramay deeqaha waxbarasho ee la siinayo dugsiyada sare ee dalka iyo sida wasaaradda ugu dadaalayso inay kor u qaado tayada waxbarashada dugsiyada dowliga ee sare. maanta waxaa farxad weyn inoo ah inaan halkan guddoonsiino dugsiyada sare qaar ka mid ah agabkan waxbarasho ay iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda Mercycorp. qalabkaas oo runtii ku salaysan baahiyo ay soo gudbisteen runtii ilaa dugsiyada sare waa kuwa u baahanay in xoogga saaro, waayo waxbarashadu waa halkay ka liici karto ama ay ka toosi karto. markaa dugsiyada wasaaradda waxbarashadu wasaaradda waxbarashada dugsiyada sare waxay siinaysaa ahmiyad gaara, waana meelaha indhaha ku hayso ay doonayso waxbarashadu inay maxaan ku lahaa xoog ka noqoto oo halkaa laga adkeeyo. way halkaa hadday ka leecdo marxaladii jaamacadda ku xigta, markaa ilmihii maxaan ku lahaa ardaygii waxba la tegi maayo marxaladii dambe ee magaraysa 3aad oo jaamacaddii ah wax la tegaya ma jirto. marka waxaynu dadaal hayno inaan isugu geyno dugsiyada sare oo aynu maaragtay xoogga saarno insha allahu tacaala ayay wasaaradda waxbarashada ka go'aan oo taladeedna ku jirtaa. ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa qalabkaasi kala duwan waxuu kala wareegay hay-adda Mercycorp isagoo si rasmi ah ugu wareejiyey qaar ka mid ah maamulada dugsiyada sare ee gobollada Maroodije, Saaxil iyo Awdal.